anisama haddu oo ah gabar aragga ku beeshay xilli ay waxbarasho ay ku jirtay ayaa waalidiinteeda waxa ay ummada Soomaaliyeed ay ka codsanayaan sidii ay u caawin lahaayeen waxa la kulmay warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha Ismaaciil Aadan Bariise anisama hadmataan oo ahayd arday deganaysay dugsi quraan iyo iskuulka barashada maadiga waxay mar qura weeyday mid ka mid ah lixdii lixaad ee ugu muhiimsanaa jirka oo ah in anisa ay beeshay indhaha isla markaana aysan u jeedin meesha ay maraysay iyo waxa hortaagan anisa ayaa ii sheegtay in sanad laga jooga muddadii ay sidaa noqotay ayna ku qanacsan tahay qadarta eebbe daciifan baa xoolaha horta oo wax anoo ka arkeyna haddana fiicnaa haddana saana kusoo laabteen ebereyda noqdaan waa fiicnaa bas indhihiina hadda ebereyda noqdaan waxbarashadii marka intee iskool iyo dugsiya dhiganaysa ma haa iskool iyo dugsiya dhiganaa fasalka shanaada ahaa qur-aankana alraxmaana dhameeyey markaas mooda hadda weli misaa ka hartay aniga waa ka hare marka jirada qabataa ka hare cadashada indhaha way fiicnaaya aabe haddana dhaqaale ma haysto gacanta xugu ma jiraan mahadmataan oo ah aabaha dhalay anisa waxa uu ka sheekeynayaa marxaladihii uu la soo maray gabadhiisa anisa isagoona sheegay in buro madaxa kaga soo baxday ay sabab u noqotay arrintan sida ay u sheegeen dhaqaatiirta taasi oo haddii laga qalo rajo badan laga qabo inay dib ugu soo laabtaan indhaha gabadhan yar ee ardayadda ah mahadmataan diiriye gabadhan yarta ah oo anisa mahadmataan la yiraahdo xanuunsan anaa dhalay muddo hadda laga joogo 7 sano uu xanuunkan soo bilowday iyadoo iskuul iyo dugsi dhiganaysa iskuulka galaaska shanaad dhiganaysa oo umaleynaa iyadana sida haddaba maqlaysiin alraxmaan ay ku jirta markaas kadib isbitaallo fara badan baan geeyey muddaan la wareegayay inkastoo aanan dhaqaalo weyn aanan lahayn qof iska xamaalata aan ahaa oo ilmahayga xamaal aan ku korin jiray kadib muddo kadib gaalkacay aan u qaaday nin la yidhaaha maxamed jaamac oo la yidhi neerfaha soomaaliya ugu sarreeyaa baan la aaday maxamed jaamac 7 sano dawaha uu iisoo qoray oo gabadha la siinayo 7 sano intaan la gaaray isagoo ugu dhintay allah u naxariisto iyadii 7 sano markii la gaaray gabadhii muddo hadda 6 bilood laga joogo way indhabeeshay markay indhabeeshay fikriyan aniga waxaan niyadda gashatay gabadheeda in buro iyo wax saas ay jiraan dhaqaale aan u aruuriyey hooyadeed baan usoo dhiibay anugu galka ayaan ku haray isbitaal digfeer baa la keenay digfeer markii la keenana scan iyo waxbaa la saaray digfeer jawaabtiina siiyeen waxay ahayd gabadhaan bura maskaxda uga jirto oo ilaa nuskiilo ah dalkana waxba looga ma qaban karo aniguna gaalkacayaan jooga xamaalataan ahaa maadaama aan dalka wax looga qaban karin anigiina aanan awoodin inaan gabadha inta qaado aan dalka dibaddiisa u qaado waxaan go'aansaday inaan muslimiinta soomaaliyeed iyo walaalaha soomaaliyeed muxsiniinta u bandhigo sidaas daraaddeedaan maanta usoo bandhigaynaa insha allah ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay dadka muxsiniinta wax nooga soo qaado nagu guuleeyo iyadana kaleeto hadda way hadli kartaa saacado ka bacdi waa la qabanayaa markii la qabto miirka way ka tegaysaa wax allaala waxay saxara iyo kaadi waxay ceshan karta malaha wallaahi alcadiim waxaa dareemi karaa waalid ilmaha u dhalay isagaa dareemi karaa qalbigiisa waa dareemi karaa marka ilaahay qadartiisa kuleed kama weynin insha allah aabe mahadmataan waxaa loo sheegay in gabadhiisa anisa aan dalka waxba loogu qaban karin islamarkaana ay u baahan tahay in dibadda loo qaado islamarkaana ay ku bixiso lacag gaaraysa $25,000 waxaana ummadda soomaaliyeed si naxariis loogu codsaday inay soo caawiyaan maadaama aana awoodin aniga dalka dibaddiisa inaan u qaado oo aan dhaqaalahaas aana awoodin ummadda soomaaliyeed iyo dadka islaamka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay garabna siiyaan oo gabadhaas layla qaado dhakhtarna layla geeyo insha allah lambarka lagala soo xiriiri karan waa 4586 79 Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.